iyadoo ay maalmo kooban ay ka hareen bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa suuqyada khudaarta lagu iibiyay ku yaala magaalada Ceer Gaabo waxa laga dareemayaa ciriiriga khudaarta kala duwan iyo kor u kac ku yimi qiimaha khudaartaasi hadaba telefishinka caalamiga ee Star oo ku wargelay xaaladda khudaarleyda ka ganacsata suuqyada magaalada Ceer Gaabo ayaa waxay cabasho baahsan ka muujiyeen qiimaha khudaarta oo kor u kacay iyo sidoo kale khudaartii dalka ka soo gooyay jirtay oo gabi ahaanba gaabis ku yimi waxayna xukuumadda ugu baaqeen inay wax ka qabato khudaarta dibadda laga soo dhoofiyo ee barakicisay khudaarta dalka ilaagu toonku baana la ka siiya hadaan la lacag siina lama siiyo dayartu aad bay leedahay maashu waa qaali kiloogu waa 20 mana goosan karo mana heli karo mana iibino ilaa dhowr do ilaa kal hore saasay nagu ahay wax dayarta eegaada ma jiraan dayarta aad bay ugu leedahay suuqan allaale iyo wax lagu beeraa ma jirto maatadii way baqtiday عيد وحسي سانة ما جرت الرب وين با وحسي لكن بنا أنا وحسي ما جرت مدح وينونا وانا قصحنا إن قدرتنا وحنا وقت ما إثيوبيا وانا نلقوحنا قبطية انت الشار شار إذا لعقتك انت نلقوحنا قبطية قدرت بريتان كده با ير آدنا وغير دلك dalkeena aad ugu yar gacaliiri baad dadka aad ugu tahay waan ku qaali garooday waxa weeyaan tii ka soo baxaysay dalkeena iyo beerahaynan tii toobada foka timila gumbusha ayaa ka jaban hadda hadii wax ka soo goona waa la isku qaali garanayaa marka waxaan leenahay dadka ha loo furo maaragtay in loo waxayo wax maaragtay wax ku beertaan hana loo dabciyo cashuurtana masaakiinta ha laga dhimo moogta waxa weeye dalka wixii ka soo baxayay way yaraadeen dadku intaanu qaarnaa dee hadday doonaan sare aana iibsan karayn hadday doonaan awood ay ku beeran lahaayeen ma haystaan hadday doonaan xukuumadda waxaan ugu baaqayaa khayr baan u rajaynayaa inay dalkeeda wax ka beerato oo dalka ay dadka u beerto masaakiinta ay beerahoodu beeran karayiin khudaartu dee dhulka wixii maxashadu ninba sibay ku tahay ha ahaatee ninba sidii u doonaa baanu ka yeebu ka yeeraad laakiin ta waddankeenna iyo ta ka timaada meelaha fog ta waddankeennaba qaalisan oo takan taasaa jabanda alxamdulilah si kastaba ha ahaatee haddii khudaarta dibadda dalka uga timaada aan xukuumadda Soomaaliland wax ka qaban dhowaan waxa meesha ka bixi doona khudaarta ka soo gooda dalka cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada Ceer Gaabo